kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaana hayaa abdaxsaar guuleed qodobada barnaamijka diiradda shabeelle xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed oo ku sugan dalkaasi turkiga ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalka halka uu ku gaaray sidoo kale barnaamijku waxaa idin kugu soo gudbin doonaa guddiga doorashooyinka qaran oo sheegay inay diyaar u yihiin in doorasho ay qaban karaan marka la gaaro sanadan 2020 ilaa 2021 dhinaca kalena wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta waxa ay kusoo gabagabaysay dhusamareeb kulan ku saabsanaa kaalinta haweenka ee dib u heshiisiinta galmudugga barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta kulankaasi ka hadlay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka puntland sayid cabdulaahi daniya ayaa waxa ka soo horjeestay sharciga doorashooyinka ee hadda horyaala xildhibaanada aqalka sare dhinaca kalena waxa uu kasoo horjeestay sharciga shidaalka ee dhowaan ansixiyeen labada gole barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa khudba dhinacyo badan taabanaysa oo su-aalo lagu weydiinayo oo garowga ku qabtay madaxweynaha maamulkaasi puntland sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ururka al-shabaab ayaa waxay digniin u jeediyeen kenya iyo danaha maraykanka uu ka leeyahay dalkaasi maxay ka hadleen al-shabaab barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijka aan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka shabeelle t v sidoo kale waxaa naga baari kartaa barta aan twitter-ka aan ku leenahay ee shabeelle t v waagaaka in daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed sareeye gaas cabdi xasan maxamed xijaar iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalkaasi turkiga ayaa waxa halka uu taliyuhu casuumaad rasmi a uu ka helay dhigii dalkaasi turkiga haddaba taliyaha ayaa markuu halkaa gaaray waxa uu ka warbixiyey socdaalkiisa waxyaabaha uu daaran yahay waxaanu xalay saqdi dhexe ku nimi magaaladan kale dalka turkiga martiqaad aanu ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee dalka turkiga aniga iyo wafdi aan hogaaminayo booqashadaasoo saldhigeedu ahaa inaanu saxiixno brotocol ama heshiis horay uga dhexeeyey ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska dalka turkiga oo markii horeba la aasaasay 2013 oo iskaashiga labada ciidan waxaanu saaka xafiiskiisa kusoo booqanay taliyaha ciidanka booliiska ee dalka turkiga oo si fiican noogu soo dhaweeyey xafiiskiisa waxaanu booqasho ku tagnay xarunta dhexe lagu tababaro ciidanka gaarka ah ee dalka turkiga ciidankaasoo ah kuwa gacanta ku haya ama tababara ciidanka loo yaqaano haramcad oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee u tababaran ee soomaaliya ay leedahay kana tirsan booliiska soomaaliyeed marka ciidankaasi gacanta noogu hayaan waxaanu ka wada hadalnay sidii ciidankaa loo xoojin lahaa sidii tayadiisa loo xoojin lahaa sidii loo badin lahaa sidii tababarkooda dib u habeen loogu sameyn lahaa sidii qalabaad ay ballan qaadeen ay usoo dardargelin lahaayeen imeeshihiisa dalka iyo sidii ay u dardargelin lahaayeen guud ahaanba ciidanka booliiska soomaaliyeed xiriirkii ka dhexeeyey waxaan kaloo muxuu ahaa iyagana ka wada hadalnay tababar heer jaamacadeeda oo akademiyada booliiska ee dalka turkiga oo horay nooga soo baxeen saraakiil
shahaadada koowaad ee jaamacadda bachelor-ka loo yaqaano iyo kuwa master-ayda kuwaasoo ay naga ballan qaadeen iyagana taradooda ay noo badin doonaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dowladda Turkiga guud ahaan oo mar walba la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wixii awooddooda ah, hay-ad kasta gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ay nala garab taagan yihiin dib u kabashada ama dib u dhiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo noogu soo dira macalimiin, iyagoo qaar noo soo qaada halka noogu tababara. Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa. wagaakeen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Waxaa inoo soo socda guddiga doorashooyinka qaran oo sheegay inay diyaar u yihiin qabashada doorasho inay ka dhacdo Soomaaliya, iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Puntland oo arrintaasi ka soo horjeestay, balse iminka diyaan eegno dhulso mareeb. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo gabagabaysay dhulso mareeb kulan ku saabsanaa kaalinta haweenka ee dab u heshiisiinta galmudugga. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay inta badan haweenka ku nool deegaanka galmudug, gaar ahaan caasimadda galmudug, iyo mas-uuliyiin ka soo cotay wasaaradda arrimaha gudaha. Hadda waxaa daawatan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii shirkaasi ka hadlay. Waxaa dadka qaar fahmi waayeen kulansiinta iyo isu keenidda dadkii wax badbaadiyey iyo kuwa la badbaadiyey. Marka anaga waxaan ku macnaynay markii colaaduhu dhacaan, tusaale ahaan waxaa ka dhaca meeshaas dad birimageeda inay yimaadaan oo dad dhaawaca ama dad la qabto oo dagaalada ku jiray oo labada dhinac is dagaalaya ay kala qabsadaan. Markaas dadkaas, dadkii qabtay iyo iyakii weeye, waxaa la isu keenayaa. Dadkii la badbaadiyey waa dadkii dagaalka lagu qabtay, kuwa wax badbaadiyeyna waa kuwa iyaga qabtay oo sii daayay oo nabad dadkooda ugu celiyay. Ilaahay baa wax badbaadiye, baa u fasirannay saasoo. Hadday tahay haddii kale idinkaa naga sixi doontaan wasaaradda. Qodobka labaad, firqadiisa afraad, bilaabidda bixinta bilada nabadeed oo la siiyo dadka wanaagga sameeyey iyo halyeeyada nabadda. Waxaan ku darnay weliba waa intaa looyin loo dhisaa, dadkaas ka shaqeeyay nabadda, intaa looyin loo dhisay mudan yihiin. Haween waa heshiiyey, halgan bay ku wada jiraan. Haween waa heshiiyey, halgan bay ku wada jiraan. Maxaan ku heshiinay baraa isweydiinno. Haleelaha loo dhashayey hanta nahooga oga. Haleelaha loo dhashayey hanta nahooga oga. Hanadadoodii haddahay heeda wadayeheen. Hanadadoodii haddahay heeda wadayeheen. Inaba lagu soo dhashayey yaan halka halu leenet. Inabad lagu soo heshiiyaan halka halu leene. Adi aad baad mahadsantii wasaaradda arrimaha gudaha. Waan u mahadcelinayaa barnaamijkan, barnaamij aad muhiim u ah oo dib u heshiisiinta mandate-kii wasaaradda federaalka ee arrimaha gudaha. Dabcan annaga ka wasaarad ahaan, maadaama haweenkii ay tahay waxa loo yeeray inaan ka qayb qaadano, ayaa muhiim noqotay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ka mahadcelinayaa qorshayaashii barnaamijkii wasaaradda ku saabsanaa sida wanaagsan aad uga qayb qaadateen gabdhaha haddaad tihiin. Waxaan kaleeto u mahadcelinayaa wasaaradda federaalka sida aawadeed sidaasu noogu xidhan yahay shirkii. Insha allahu kariim, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you.
raga kan daawadiyaa wali waxa daawareysaan barnaamijka diirada shabeelle qaybiyisa dhaxayaan ku guday jirnaaye sida wararkeena iyo barnaamijina ku daawareysan ba gudiga doorashooyinka qaran ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin qabashada doorashooyinka 2022-ka gudoomiyaha gudigaasi xalimo yare oo shir jiray maanta warbaahinta ugu qabtay muqdisho ayaa waxa ay dhinka kale ka codsatay xildhibaanada aqalka sare inay si degdeg ah u ansixiyaan sharciga doorashooyinka hadda hor yaalla xildhibaanada aqalka sare. Runtii aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa komishinerada oo runtii arintaanayto si cad oo qurux badan doorashadooda iyo codkooda u baxsaday. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa komishinar Xuseen oo tanaasulay markii ugu horeysaba oo runtii aniga aan walwalsanaa markii hadda aan arkaa balcodadka iyo markii xeerwasaadkana loo akhriyay seel kala noqon doonaa maanta ma la kala bixi doonaa aan ku walwalsanaa. Siduu Maxamed Daahir sheegay aniga ma ku talagalin inaan codeeyo. Waxaan ka walwalsanaa marka amay soo baxdaa codad isu dhigma oo markaas aan qasab ahay inaan codeeyo. taasaan ka walwalsanaa laakiin ilaahay waa iga fududeeyay alxamdulilaah ilaa mahadda leh. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu wada mahadcelinaa runtii komishinerada sida saaxiibtinimada leh walaalonimada leh xilkasnimada leh ee u wada shaqeeyeen sidoo kale howlwadeenadii shaqeeyey oo arintan ka shaqeeyay ugu mahadcelinaa. Mahadda saddexaad waxaa iska leh xubnihii aan ka codsanay inay noo yimaadaan oo ay nagala qayb qaataan oo ay nala joogaan oo runtii shaqadoodii iyo waqtigoodii iyo time iyo muxuu ahaay arrimihii ay lahaayeen intay meel soo dhigeen markaan wacnina xushmeeyey oo noo yimid. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin walaalo aan mar kasta tirsanno oo garab iyo gaashaanba noo ah. Saas inaad u ogaatiin inaan idinkugu mahadcelinayno guddigoo dhan uu idinkugu mahadcelinayo ha noqoto meediyada oo mar kasta noo taagan xisbiyada ururadii bulshada hadda sanataradii oo ahba hay-adda keliya sanatarada iyo muxuu ahaay xildhibaanada golaha shacabka oo ahba hay-adda baarlamaanka waa hay-adda keliya oo aan nahay inaan raboor siino 4 biloodba mar institutionada waddankao dhan haddaa fiirisid waa meesha xuduntu noogu xiran tahay haddii ilaahay idmo. Waxaan rabaa munaasabadan inaan uga faa'iidaysto iyadana waa ogsoon tihiin waxaa lagu jiraa xilligii la isu diyaarinayo doorashada doorashada oo ku aadan aakhirka 20-ka iyo horaanta 21-ka. Waxaa midda keliya oo aan ka hadli karno mas-uuliyahaad aan ka hadli karno waxaa waaye guddiga iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo meesha uu maraayo. Waxaa idiin sheegaynaa guddigu inuu diyaar u yahay inuu qabto maantadan haddii la yiraa soco inuu qabto. Guddigu wuxuu leeyahay timetable waqti uu xil shaqo kasta qabanayo uu leeyahay oo noo samaysan yahay oo noogu tagaysa ilaa maalinta doorashada qof iyo cod la qabanayo. Laakiin waqtigaas haddii howshiisa ay naga alqalad yar ee naga gasho uu naga soo daaho waxay keenaysaa muxuu ahaay dhibaato dib u dhaceed ay keenaysaa. Waxaan sugayna oo u fadhinay waxay ahayd sharciga doorashooyinka inuu soo baxo. Waxaana fiican ballan haddii la qaado ballantaas in saas lagu fuliyo. Heshiiskii Soomaalidu iyo hay-adaha caalamiga ay wada galeen ay wada saxiixdeen wuxuu ahaa shaqada la qabanayo 2019-ka aakhirkeeda December sharcigii doorashada inuu miiska saaran yahay. Haddana waxaan maraynaa January-an maraynaa oo maanta ay 9 tahay. Sharcigu waa soo socoyay waa soo socoyay golihii shacabka waa ka soo gudbay wuxuu yaalaa golihii muxuu ahaay aqalka sare. Waxaan rajaynaynaa inuu ka soo degdega isagana ayagoo waddanka u naxaaya ayagoo waddanka u heelinaya ayagoo waqtiga iyo jadwalka doorashada u heelinaya. Waxaan ka codsanaynaa in waqti lasoo fududeeyo in lasoo fududeeyo si aysan saameyn noogu yeelanin. Waxa waaye guddigu ayagu maanta ma dhahayaan ma qaban karna shaqadii sababtoo ah waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa naga dhiman oo arrimaha farsamada ah. Guddiga arrimaha farsamada waa u diyaarsan yahay. Waxaan ka codsanaynaa marka baarlamaankeena qaranka in sharcigii intay goor goor tahay aysan waqti badan naga cunin ay nala soo gaarsiiyo.
golaha shacabka waa kala shirnay arintaas waa u gudbinay aqalka sare gudoomiyihiisa waa kala shirnay hadda gudiga loo magacaabo gudigaas asagana waa la shireynaa hadii ilaahay yiraahdo waxa aan ka hadlaynana waxa waay dadajinta sharcigii lagu shaqeyn lahaa oo ah waliba sharci lagu shaqeyn karo aad iyo aad u mahadsan tihiin adinkana ururada bulshada iyo xubnaha baarlamaankana waxaan ka codsanayaa iyo xisbiyadaba in laga wada shaqeeyo sidii sharcigaas loo soo dedejin lahaa aad iyo aad u mahadsan tihiin soo dhowaa intaasina waxay ahayd Xaliima Yare gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo arrimo badan oo la xiriir doorashooyinka ka hadlaysay sidaa daawanayseena waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in xildhibaanada aqalka sare waa sanad tarade inay si degdeg ah u ansixiyaan sharcigan doorashooyinka waxa ay sheegtay in lagu madlasanaa in gabagabadii sanadkan sii ilaaday 2019ka December dabaaldegyada loo baahnaa in sharciga doorashooyinka diyaar yahay dhinaca kalena waxa ay ka codsatay madaxweynaha Soomaaliya markii xildhibaanada aqalka sare ay ansixiyaan in sida u dhaqsiyaha badan uu ku soo saaro faafinta rasmiga ah dhinaca kale sharcigan waxaa ka soo horjeestay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Dani dhinaca kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sharciga shidaalka uu sheegay ay dhowaan ansixiyaan xildhibaanada labada gole waa golaha shacabka iyo aqalka sare in aan laga talagelin maamulka Puntland hadda waxaan la daawataan khudbad dhinacyo badan taabanaysa su-aal ugu weydiinayay madaxweynaha maamulkaasi Puntland oo ka dhacday Garoowe in baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare maalmihii u dambeysay waxaad maqlayseen waxay ansixinayaan xeerka badroolka waxaan dowladda Puntland haddaan nahay si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga saxiyay iyo aqalka hoose la yiraahdo inay Puntland qayb ka ahayd waxaan ku amaanayaa senatarada reer Puntland ee markaa ku sugnaa inay shirki isaga baxeen markii la baal maray procedurkii habraacay xeerarka lagu ansixin jiray iyadoo dalkii aan aragno ammaan darrada ka jirta iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto haddana in adduunka la jahwareeriyo oo la yiraahdo dalku waa fiican yahay dabaaldegii iyo gudiyaashii baan qabannay xeerarkii badroolka iyo dalka in ceelashiisa auction la geliya ayaan ka shaqeynaynaa runtii wax isqaban kara ma aha intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira warqad rasmi ayay ka soo saari doontaa dowladda Puntland laakiin waxaan caddaynaynaa shirkii May ee halka la isugu yimid madaxda dowladaha federaalka xubnaha ka ay dowladda federaalka waxyaabaha ugu weyn oo shirkaasu la burburay waxaa kow ka ahaa sharciyada masiiriga ah ee dastuurku uu dhigayo in laga wada tashado in la geliyo wada tashi sax ah oo dhab ah oo ugu horreysa hanaanka siyaasadda ee dalku aadayo hanaanka amniga loo sumeeyo hanaanka khayraadka dalka loo qaybsanayo iyo dhammaan sidii dalka loo xasili lahaa dowladda qorsho guud oo ku salaysan 8 yool iyo 66 hawl shaqo ayay u soo bandhigtay bulshada reer Puntland in ay rabto in ay wax uga qabato muddada 5 sano ah ee xilka hayso qorshahaas bisha 2019kii bisha 3-aad ayaa si qorsho dowladeeda loo rogay sanadkii la soo dhaafay sidaas ku shaqeynaysay sanadka 2020 ilaa iyo xilka intuu ka dhamaanay taas ku shaqeynaysaa laakiin waxay u kala jajaban tahay qorsho hawleedyo u kala qaybsami doona si isku dhaf ah sanad walba inta ka qabsoomi doonta saldhiggiisan uu yahay in la tayeeyo dhammaan hay-adaha dowladda ee muddada 2020-kan sano jiray dhinac walba laga tayeeyo intii laga gaari karo hadba sanadkaas sidoo kalena la tiigsado qorshayaasha saldhigga uu ahaa aasaaskii Puntland ee aan weli la gaarin oo ugu muhiimsan tahay sidii midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee cagaheeda ugu istaagi lahayd dalkuna midnimadiisa looga shaqeyn lahaa sidoo kalena Puntland in la geliyo nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod intaas ayaa sanadkan waxyaabaha ugu weyn lagu tuntunsanayay ayay saldhig u yihiin laakiin qorshe hawleedyadaas waxay isugu jiraan dhammaan 4 qaybood ee xukuumadda la isugu qaybiyey ee dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha
dhinaca adeegyada iyo kaabayaasha, dhinaca amniga iyo dimuqraadiyadda iyo arrimaha ku saabsan, iyo qaybta kaleeto oo ku saabsanayd horumarinta arrimaha bulshada sida wax loo qaado. Marka qorshayaashaas way qoran yihiin, sanadkanna waxaan rajaynaynaa sidii sanadkii 2019 qorshihii sanadkaas uu u wada hirgelay 86% ayaan rajaynaynaa sanadka 2020-kana qorshayaasha dhigan inay noqdaan in sanad inay wada dhammaystirmaan iyo intii kale oo laga gaari waayay sanadkii 2019. su-aasha koowaad, aragtida dani kuulkaaga oo waxaad aada ugu caddaysay xoriyadda hadalku inay sugnaan doonto. Dastuurka Puntland qodobkiisa 44-aadna wuxuu sugay xoriyadda fikirka qofka. Intii xukuumaddaadu jirtay, weliba todobaadkan odayaal inta aan ognahay hadlay oo fikirkooda saxaafadda ku soo bandhigay ayaa noqday. Maxaa sabab? Qodobka labaad ee su-aashayda wasraacsanaya waxa weeye, waxaad ka hadashay khudbaddaadii caawa musuqmaasuqa, in musuqmaasuqa dhacay baad qirtay. Baarlamaankuna bishii 7-aad ee sanadkan waxay sanadkii aynu soo dhaafnay waxay sheegeen in musuqmaasuq jiro. Dadkii musuqmaasuqaasi geystay waxaad sheegtay caqalna ducama salif batri wixii hore dembiile aan la ciqaabin oo dembigiisa hore lagu ciqaabin, sidee birito uga baaqsan kara inuu dembiga ku laabto? Ugu dambeyntii kiiskii caasha ilyas raggii falkaa geystay ilaa hadda laguma filin xukunkii. Su-aasha koowaad ku saabsan waxaa sheegtay dastuurku siduu dhigayo waa xorriyadda fikirka, laakiin dhaleecaynta iyo been abuurka fikir ma aha, waa faldembiyeed. Dadka aan u dirayo halka fariimaha xataa waxaa ka mid ah daljir oo mararka qaarkood baahiso warar been abuura oo xaqiiqo ah, oo ay ka mid tahay wadada Ceel Daahir masawiro meel yar intaad ka soo qaadeen kiliibka weynayse ka dhigteen inay waddadii burburtay, shacabkuna maalin walba way muraan, dadkuna way la socdaan. Marka been abuurka iyo beenta iyo dacaayaddu ma aha fikriyad xor ah, tan dastuurku uu damaano qaadaya taas maaha. Faldembiyeedku waxaa u xilsaaran hay-adaha laamaha amniga iyo garsoorka. Marka qof dowladdu ay xirtay si toosa ma jiro, laakiin laamaha amniga iyo garsoorka maxkamadaha la mariyaa, xeer ilaalin dacwadaha lagu soo ogaa, dad intii dadka xorriyadda laga qaado la iska jeelasha la gelin jira ma aha, waa nidaam dimuqraadiya. Qofkii xadgudbana haddee xabsiyada iyo maxkamadaha waxa loo samaystay dadka xadgudba in lagu qabto. Marka waa un rajaynayaa dhallinyaradu inay kala barato xorriyadda fikirka iyo propagandada iyo dacaayadda iyo been abuurka inay kala bartaan, haddii kale dee ciqaabtaasi mutaysan doonaan. Taas intaas aan u baxaya. Su-aasha labaad aad ka hadashay musuqmaasuqa, dabcan waxaad ogtahay xukuumaddan xukuumaddii ugu horreysay oo fal musuqmaasuq maaliyadeed xukuntay intii Puntland jirtay. Taariikhdaas waa haysa umayna journalistata, annaga ma dhihin dadka hadda jooga galaya ma aha, laakiin Puntland muddo dheer ayaa nidaam habacsan oo traditional ah oo haddii si loo fiiriyo musuqmaasuqa laakiin dadka caadaysteen baa jiri jiray. Marka waxaan ka hadlayaa waxa weeye wixii hore oo la jiri jiray, annagu 20-kii sano dadkii sidii nidaamkii duruufuhu keeneen baa xukumeena oranmeyno. Waxaan leenahay cafullahu camaa salaf waa waxa hore, laakiin hadda waa dowlad xisaabtamaysa, ciddii xadgudubtana xadkeeda lagu qaadi doono. Waxa uu sharciga ka qabo ma aha xukuumaddu waxay ka qabto, sharcigu wuxuu ka qabo. Su-aasha saddexaad oo aad ka hadashay kiiska Caaisha, waad ogtahay maxkamad noocaas taariikhda Soomaaliya inta la xasuusto kiiska Caasho oo kale meel ka dhacay ma jirin. Maxkamad daah furan, bulshadu ka qayb gashay, meediyaha laga sii daayay, cid walba ay arkaysay, saddexdii brosiijar ay martay, maxkamaddii koowaad xukuntay, racfaankii uu xukumay, maxkamaddii sare go-aan ka qaadatay. Laakiin waxaan dadweynaha iyo meediyaha barayaa habka dowladnimadu u shaqeyso, waxyaabaha maxkamadaha go-aan gaaristooda dowladda Puntland madaxweynaheedu ma leh. Dadaa marmar waxay yidhaahdaan xeerka fulinta madaxweynaha saxiix waa saxaya, saas sax ma aha. Maxkamadaha madaniga ah go-aanada ay qaadaan maxkamadda sare iska leh. Marka iyadaan u daynaynaa xukuumaddana ma la rabo inay faragashato. Waxaan rajaynayaa ciqaabtu xukunka markuu dhaco iyo markuu fulaayo
iyada taqaan procedure la maray jira wax hadda ka khaldan oo aan garanayna lama jirto sida ay u soo socotay haddana u socotaa waddadii cadaaladdeena ku socotaa waan rajaynaynaa waddada cadaaladda inay waddadeeda ku socoto haddii khalad ay cadaaladda ka timaado markaas ayaa wixii ila gudboon madaxweyne ahaan aan arki doonaa waaga keen daawadayaal qaybihii dambe ee barnaamijka diiradda shabeelaha ayaan soo gaarnay ururka al-shabaab ayaa waxay digniin u jeediyeen dowladda kenya weliba danaha maraykanka uu ka leeyahay dalkaasi al-shabaab ayaa soo saaray digniin ay u jeedinayaan kenya iyagoona ku hanjabay inay weerari doonaan dalxiisayaal iyo danaha maraykanka uu ka leeyahay dalkaasi hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan weerar ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala magaalada lamu ee dalkaasi kenya weerarka lamu ayaa lagu dilay 3 qof oo maraykan ah waxaana al-shabaab ay sheegteen in weerarkaasi sida ay ku sheegeen war ay soo saareen inuu ahaa digniin ay tahay in kenya ciidamadeeda ay kala baxdo soomaaliya iyagoo warkaasi ku yidhi weli waxaad haysataan fursad aada ciidankiina kala bixi kartaan gudaha soomaaliya waxaan u digaynaa dalxiisayaashii dadka safarka ee booqda kenya waxaan u sheegaynaa in aan ammaankooda sugnaan doonin ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay al-shabaab howlgalka maraykanka ee afrika ee loo yaqaan africom ayaa hore u sheegay in ka badan 800 oo qof ay ku dileen 110 weerar oo dhinaca cirka ah oo ka dhacay soomaaliya tan iyo bishii abril sanadkii 2017-ka digniinta al-shabaab ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dowladda maraykanka hore digniino dhinaca amniga ah ay hore u sheegtay in laga baqdin qabo in garoomo ka mid ah dalka kenya weeraro laga geysto idaacadii ugu dambeysay la weeraray magaalo xeebeedka lamu halka uu ku yaalo saldhig ciidamada maraykanka ugu weyn ee ku yaala bariga afrika weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle qodobkaas ayaan ugu dambeeyey barnaamijka diiradda shabeelle haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay ee facebooka youtube-ka shabeelle tv waanigu cabdicasiin cali guuleeda iyo baxdi shabeelle ina sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu